n lagu heshiisiinayay gafanaha ismaamulka gaarisa iyo ku-xigeenkiisa cabdi dhaqane ayaa lagu qabtay gudaha magaalada gaarisa waxaana kulankaasi ka soo qayb galeen odayaasha iyo bulshada qeybaheeda kala duwan aad baan u faraxsanahay farxad weyn ayaan faraxsanahay waxaan ku faraxsanahay goobtan maanta aan fadhino inkasta oo isgafkii cali iyo cabdi uuna keenay meesha imaashada annada dadka annaga ee wax naga maqan aan jirin ayaan ku faraxsanaa waxa keliyan codsana waxaa weye waxan inuu daa'imo waxaa la og yahay inaan dawlad soo dhisnay oon qabiil ku soo dhisnay oon dhahnay dawladdan waxaa la dhahaa dowladdii talomogge wax badan oo qabatayna waa jiraa wax badan oo dhimanna waa jiraa asalkeedaba hadduu wadnaha jirrado jirhki intiisa kala wuu wada jirrani maxaa dha wadnaha e midka dhiigga oogada kala siiyo haddii madaxda ay jirrato laasiman waxaa dadkoo dhan baa wada jirrani waxaan farxad ku qabaa maanta in kastoo nimankii baarlamaanka noogu jireen aana arkin laakiin sinatargina waa kan gabanogi iyo d but-gi sbikihii odayaashi ani hal hadal un baan dhihi aniga waxay la tahay dawladdii aan soo dhisnay waan ku faraxsan nahay nabadda cali iyo cabdi baan ku faraxsan nahay waxyaalo badan baa jira waxaa la dhahaa il sidii korkeeda loo hoqo فهذا وقدم بنتي وحامل سوريين تلوغوا باقيين ايكا شقيان وذا جركا يمدين تبلش ذا خلاف كمان تدعى ادار كيسين لابد الروح واسهيستان وخلاف بعضي كاهل لقد تنزلوا مدى كلاه وحان هاي ضدك الشعب كه اما ضدك كلاه ماذا حدا ور لابد الروح ورالهين هدايس خلافان اما لابد قول هدايس خلافان dhaxdooda yaan laga faa'idaysan yaan laga faa'idaysan wanaagga waxaa weye labada iskhilaafeen in lasku soo celiyo oo lsku soo dabbaalo laakiin dhexdooda haddaad ka faa'iidaysato adigana dembiilaad noqoni midda kale waxaan leeyahay dadka madaxda ee gabanaha uu u weyn yahay ee meesha fadhiyaan war mas-uuliyad baa ilaahay idan saaray isku tanasule shicibkiina u shaqeeya dadka mas-uul aada oga noqoteen u shaqeeya oo orda oo meelaha gala hibu xuseen bashiir warbaahinta ista magaalada gaarisa